boqolaal qof oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa saaka isugu soo baxay barxadda weyn ee garoonka Lamse Stadium ee magaalada Burco halkaas oo ay ku tukadeen salaadii roobdoonta ee maanta loo aastay inay guud ahaanba ka qabsanto gobolada dalka. Salaadan roobdoonta dadka Ilaahay ay ku weydiisanayeen inuu shubo roob khayr qaba ayaa waxa kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada oo halkaas kula tukaday dadweynaha, waxaana salaadaasi roobdoonta ay khudbado kala duwan uga soo jeediyay dadweynaha qaar ka mid ah culimada diinta iyo odayaasha gobolka. وسؤاله ليعطيكم واستغفاره ليغفر لكم وأنتم مع فقركم وحاجتكم إليه تعرض كوين قيامة مركبون كلا يرشو دتك سو وذا بودو بنان ليس وذا تاغو وهذه راعي رسول كان فغانين الأيام تاس يبد بعد النيلو نحريستي بدنايدي أدون كوكو براريو باقي حرسنايو بغلكي بالنصيب سيكستبا هاتي صلاة الرمضان تايدتك إلهي كويديسانيين inuu shubo roob khayr qaba ayaa guud ahaanba maanta ka qabsantay gobolada dalka iyo degmooyinka. Xabiib Siciid Xasan, shabakada caalamiga ee Qorlugud News, magaalada Burco.